taliska ciidanka badda ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabteen dad ay ku tuhumayaan inay ku lug lahaayeen hawlo burcad badeednimo waxana dadkan lagu soo bandhigay magaalada Bosaaso wariyeyna magaaladaasi Cabdi Naasir Daad ayaa faahfaahinta warkani noo soo diray taliyaha ciidanka badda Puntland admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa maanta ugu soo bandhigay warfidiinada xarunta ay ku leeyeen ciidanka badda Puntland duuladka magaalada Bosaaso saddex nin oo ku sheegay inay ahaayeen burcad badeed iyo qalab ay wateen raggaasi kuwaas oo habeenkii xalay ha laga soo qabtay deegaanka Mareer oo ka xiga dhanka bari magaalada Bosaaso xarunta gobolka bari halkaasi isku abaabulayeen raggan iyo kuwa kale oo ka baxsan ciidanka badda Puntland sida uu sheegay warfidiinada taliyaha ciidanka badda Puntland maanta oo ay bisho tahay 10 bisha December sanadka 2013 ka waxaanu halkan ujeedada warsaafadeedka aan u qabannay waxay tahay inaan ku soo bandhigno burcad badeed aanu xalay habeenimadii ka soo qabannay deegaanka Mareero halkaas oo burcad badeedaas isku abaabulaysay inay bada galaan burcadaas oo ayagu ilaa 7 qof meelaha dhana markii hore laakiin aan hadda gacanta ku soo dhignay 3 qof sida aad hadaba arkayseen iyo 3 qori oo ay siteen iyo saxiimadaas aad aragtaan oo ay iyadana ku howlgalayeen oo ay saaran yihiin 2 matoor oo 4 talyaal alxamdulillaah gacanta lagu soo dhigay waxa weeye runtii inkastoo bariyahan ay hoos u dhaceen burcad badeedaasi iyo inay bada galacniin admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa doocda kala baaq iyo digniin iswato u diray dhalinyarada wali rajada kaga jirto falaalka burcad badeednimada ah waxa kale oo aan halkan maartay uga dirayaa maartay digniin dhalinyarada yararka ah ee odayaasha nimanka kabaayirta ee meelaha lacagaha la fadhiya ay soo dirayaan ee badda ku haleegayaan inay iska daayaan nimankaas dhalinyaradana laftirkooda in uu aqligoodu shaqeeyo oo ay ogaadaan in waxani wax soconaya inuu lahayn oo arrintaasi maartay ciidanka badda u soo jeestay oo waajibaadkiisa ay tahay meel kasta oo ay galaan iyo meel kasta oo ay tagaan bana aan ugu tageyno waana soconaynin in maartay meelaha laga kaluumaysto sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war naftinana ah ila halaagina xabsi dheerna ha mutaysanina ilaahayna shaqo uu badiyey ilaahay ha la baryo hana la shaqo tago waddankuna waa shaqo miran camalka ciidanka badda Puntland ee marka lasoo gaabiyey magacooda loo yaqaano BNBF ayaa dagaal adag kula jira burcad badeed iyo weliba cid kasta oo ku soo xadgudubta xeebaha Puntland waxaana muddadii 3 sano ay jireen lagu xasuusanayaa soo qabashada burcad badeed fara badan iyo weliba doonyar ay wateen dad ajaanib ah kuwaasoo jiriif baanka wada xeebaha Puntland Cabdi Naasir Daaca telefishinka caalamiga ee Kalsan xerada ciidamada badda Puntland ee Bosaaso